calansida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid ku soo dhawaada warkaabeena ma calansida media fadlan hadaan nagu cusub tahay subscribe saar gombelka furu daa wararka ugu dambeeya waa habeen ma sabti soo galayso qodob xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah jawaari oo iska diiday erge u soo direen fahad yaasiin farmaajo isla markaasina farmaajo ayaa ka dalbaday inuu dhanka sharciga kala shaqeeyo kadib markii uu waray soo dhiibay jawaari ku sheegay madaxweyne farmaajo inuusan sharciyad ku joogin kursiga sidoo kale qara xoogan ayaa goor dhaweeda caawa fiidkii ka dhacay magaalada muqdisho abukaati maxamed sheekh cismaan jawaari guddoomiyihii hore ee golaha shacabka ayaa ku gacan seeray codsi uga yimid madaxweyne farmaajo iyo saaxiibadiisii siyaasadda jawaari oo ahaa guddoomiyihii golaha shacabka oo awood lagaga tuuray kursiga sida ay sheegeen dadka u dhuunduleela siyaasadda soomaaliya kadib markii uu ka hor yimid la shaqaynta xukuumaddii ra-iisul wasaare khayre ee sanadkii hore ee 2020-ka baarlamaanka ka 7 daqiiqo ku oriyeen sharciyaqaanka iminka ka tirsan baarlamaanka waqtigiisu dhammaaday ayaa farmaajo waxa uu ka dalbaday inuu kala shaqeeyo arrimaha sharciga taladaas oo ay soo jeediyeen saaxiibada filla soomaaliya ee ka agdhow farmaajo hase ahaatee jawaari ayaa ku gacan seeray xildhibaan maxamed sheekh cismaan jawaari ayaa diiday in xagga sharciga uu ka taageero iyadoo xildhibaanadii loo diray uu sheegay in sharci darro uusan ayidi karaynin oo ay qof kale raadsadaan oo asiga ay ka tagaan xildhibaan jawaari oo dhowaan dood ka qaybgalayay ayaa si cad u sheegay in madaxweyne farmaajo uusan haatan lahayn awood madaxweyne oo waxyaabaha qaar uusan go'aan ka gaari karin islamarkaasina heshiisyo caalami ah uusan soomaaliya u saxiixi karin uuna yahay ku sima madaxweyne hadalkani ka soo yeeray mashiinkii hore ee baarlamaanka ahna sharciyaqaan ayaa aad waxa ugu carooday taliyaha nisa fahad yaasiin siyaasiyiinta gacansaarka la leh farmaajo iyo taliyayaal ka tirsan madaxtooyada filla soomaaliya si kastaba ha ahaatee siyaasiyiinta soomaaliya ayaa sharciyaqaan buuxa u aqoonsaday master jawaari oo ah oday in muddo ay ku soo dhex jiray baarlamaanka isla markaasina sharciga aad u kala dhigdhiga ayaa iminka madaxweyne farmaajo ka codsaday inuu la shaqeeyo laakiin jawaari ayaa waxa uu yidhi ma ayidi kari sharci darro ayuu yidhi dhinaca kale qarax miino oo lagu aasay goob maqaaxid ahayd ayaa ka dhacay degmada hodan ee gobolka banaadir maqaayaddan oo magaceeda lagu sheegay saara ayaa ku taalla agagaarka suuqa bakaaraha gaar ahaan dhanka hodan weli ma la helin wax faahfaahin arrintaasi ku saabsan iyo cidda loogu talagalay hase ahaatee qaraxani ayaa marka uu dhacay jugtiisa laga maqliyey meelo badan oo ka mid ahay magaalada muqdisho dhinaca kale dowladda federaalka soomaaliya oo daah furtay diiwaangelinta diyaaradaha iyo ruqsad siinta xirfadlayaasha taasi oo muddooyinkii dambe ay wadeen wasaaradda duulista iyo hay-adda duulista rayidka soomaaliya shirkadda diyaaradaha ee halla airlines ayaa noqotay diyaaraddii ugu horreysay ee hesha shatiga diyaaradaha soomaaliya taas oo dadka raaca siinaysa kalsooni ah inay raacayaan diyaarad sharciyeysan milkilaha shirkadda hala airlines xaaji ibraahim oo ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay in diyaaraddooda ay noqotay middii ugu horreysay ee soomaaliya ee hesha ruqsadda shirkadda hala ayaa leh dhowr diyaaradood oo ka howlgala magaalada muqdisho iyo diyaarado tegaya dalalka imaaraadka carabta iyo kenya munaasabadda uu daah furay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada dowladda federaalka soomaaliya maxamed cabdulaahi salaad oomar isagoo ku bogaadiyey dadaalka hay-adda duulista rayidka soomaaliya iyo howlwadeennada wasaaradda wasiirka ayaa waxa uu ku ammaanay shaqaalaha wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada shaqada adag ee ay ka qabteen nidaamka duulimaadka dalka iyo hirgelinta nidaamka cusub munaasabadda ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa qaar ka mid ahay safiirada dowladda saaxiibka la ah soomaaliya xildhibaano ka tirsan golaha shacabka milkiilayaasha soomaaliyeed ee leh shirkadaha diyaaradaha iyo howlwadeennada wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada iyo hay-adda duulista rayidka soomaaliyeed dhinaca kale ilhaan cumar oo xil muhiim ahay loo magacaabay xildhibaan ilhaan cumar oo ka tirsan aqalka koongareeska ee dalka maraykanka ayaa waxaa loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka guddi hoosaadka awoodda u leh arrimaha afrika iyo arrimaha xuquuqul insaanka caalamka sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiskeeda guddi hoosaadkani ayaa waxa uu ka tirsan yahay guddiga arrimaha dibadda ee aqalka wakiilada maraykanka qoraal ka soo baxay xafiiska ilhaan cumar ayaa waxaa lagu sheegay in xilkani cusub loo magacaabay maalintii khamiista eed islamarkaasina ay si rasmi ah u noqotay guddoomiye ku-xigeenka guddigaasi oo lagu magacaabo guddi hoosaadka afrika caafimaadka adduunka xuquuqda aadanaha ah iyo ururada caalamiga ahi waxaa lagu xusay in xildhibaan ilhaan ay si gaar ah u danaynayso inay kormeerto arrimaha gargaarka caalamiga ahi iyo siyaasadda dibadda ee afrika sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay xafiiskeeda fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media
حق حساسية موشين كدن أهم مدحوينها عصوبة هير شبيل أو لا أبابو لا يحيسد علوس أيها الكاسي كدن لتي كدب مركي لاسكو قبص ريح الكقادس تقدوميها قبل كهيران هسا أهاتين نين كسيدة وين أو تاغيرسان مدحوين فرماجو أيها لدون يا إن لغا سيبو مامول قبل يديد تاغيرسان فرماجو وقود لاوي قدومي كوحيجين كاللباد بارلمان كهير شبيل أهنا نين كأو أود بدن مامول كهير شبيل مركا لغا صوتوكو مدحوينها أيها مقالد جوهر كوضو موشين كدن أهم مدحوينها هير شبيل عالي قود لاوي ورقا يا شيخ يا إن مهد حسن عثمان أو أهو قدومي كوحيجين كاللباد بارلمان كهير شبيل أو قريجيسا أو ييري تروح الليبانا أهي اسلام مركاسينا أو كلا حد لي أبابو الكموشين كدن أهم مدحوين أهير شبيل أو حلك قادس أه أما إسلي حساب تنطب أهي مادام إنك بدن بقول عشاء أو جوغ اسلام مركاسينا لا عليه مسارين أو إلا إمن كان أو تغي لأي هاي مقالة بردويني مهد حسن عثمان أو كميد أهي قعن يراياشا تلياسر دونك سوماليا فهد ياسين أياسي وين أغو سوهر جيستي سياسة دا مدحوين قود لاوي كدب مركي أو مدحوينها أو سو جيدي إن أو حلك كقادو قدوميها قبل كهيران علي جايتي عثمان ها سياشي مدحوين قود لاوي أو أرين تاسي كهور يميد وحانا تاس بدل كيدا أو باللاوي موشين كدن أه مدحوينها قود لاوي قدومي كوحيجين كأود دبادن إفاد ياسين ماشا كنسدي أيا وحي إمين كسياسة ديسو قبسدين علي قود لاوي إسلام مركاسنا وحا ودون يا هدي أمر رديسا يسعوا يان علي قود لاوي النفتيجيسا إنو موشن علوس حلكا كاقادو دينا عكالي حلبانا دا أيا عش الشرف وحي أسميين مدحوين علي قود لاوي سي او اوغا باقصدو موشن كالاقا قود بيي وزير كي هوري ورفا فين تهير شبيل لما هاد حسن عثمان او رير هيران اهي ايا لعق او بلان قاداي حلبانا دا هدي اي ردان قود لاوي اسلام مركاسينا او شيغي انو ماش سوف ديسين دونو مدحوين كالي او كا امر قاطا دانها آن ربنو سيكستبها أهاتل لما أوغا حالكا يكو دنبين تونتو موشين كاني قود لاوي أياسي وين أتاغيرسن مدحوين فرماجة حسا أهاتي انتي أو مدحوين فرماجة أو نعملين يي ما ملكي هرشبيلا أيا قبي أحام ببربوري إسلام مركاسيني ميلكست الشباب أيا قبصتي ميلكست والاغا نعي قبيل لدي وايزدي ليان حتى بلدوين وأتاقل أيهي ولينا اسمع علي مسارين دينا عاكلا يا حق الله قو آمنتا حالكا او كدع عيو شركة شان اي طبانكا فيبرايو لو باقي إلا إمن كيس جيد جيد كيسا او سعودو شير او كو باقي مدحوينها وقتيق او كدن ماضي محمد عبد الله فرماجو إنا شان اي طبانكا فيبرايو يسوق يمادان إساق ايو مدحد الدولة قبلية دا ايا وجه يا عقابدو حتا كهر انتا آنو بلابن شركاسي اسلام مركاسي نهور او إعلاميي شركاسي او فرماجو إعلاميي انو كدع عقر وي ايا وحا كسو هر جيستي بودلان جو بلان قدوميها أخل كسري حبناها معارض كمشرحين تا او دمان تو دونيا إن شركة وكدع مقالة مقدشو حسي ياشي الدولة الفيدرالكا اياكو قعن سيرت باقية دودا وحانا وزير كورفافين تصوماليا عثمان دوبا وكوات كيستي إن شركة وكدع قروا معادة هدي فرماجو وقروا كو قوان كرو شير او سنراليكا هين سعيداني بلسي تاس كهر سؤال تاغن ايا اهيا حقو له أستين تمدش الشركة لغو قبان أيو دكتور عبد الوهاب شيخ عبد السمد وكفالة ودا أرمها بريغة أفريكا أيا قبا إن فرماجو وحقو ليهي إنو شركة كو قبطو ميشا او دونو مدحوينها جمهورية دو وقت جيسة نماذي ملكستا يو شركة كو قبان كرا من الديدي كرو داني مدحوينها قروا شركة ما قبان كرو داني أي عيب كو تهي أيو يري دكتور عبد الوهاب arinta ah in saamileyda siyaasadda ay ka soo qayb galan kulankaasi ayaa khabiirkan waxa uu sheegay in mucaaradka aanay qayb ka ahayn heshiiskii 17 September la gaaray ee bandhigga uu ahaa shirki la shaaciyay dhanka kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kamid ahaa raga doonaya inay u tartamaan xilka madaxweyna Soomaaliya ayaa bartiisa Facebook ku sheegay in shirka uu madaxweynihii hore ee Farmaajo uu soo tooray koox kamid ah beesha caalamkana la wadaan oo ku doonayo inuu isaga horkeeno galmudug iyo Puntland isla markaasina uu ku tusiyo in wali madaxweyne yahay Dr. Cabdiraxmaan Baadiyo oo kamid ah aqoonyahanada Soomaalida ayaa rumaysan in arintani madasha shirka laga heshiin karo balse ay muhiim tahay inuu qabsoomo oo heshiis lagu gaaro شركة شان يتوانك في برايا لغو دواقي وحي سوع لنيسا رجادة شعب كميشا لغو قبان ايو ايو كاقيب غلياشا وارمو فرسامو او لغا هشين كرو ايو يري دكتر باديو وزير كورفافين تدوبة واللهاد لبي بي سي دا وحا ومركة لكو عليي ان شركة او اعلامي مدحوين فرماجو وكرنا عيو قروي حكومة بودلان اياكو دونيسا ان شركة سي لغا قيب غليو دمان ساميلي دا سياسة دا دالك يباش عالم كا وحانا قو آنكا سي كور راعسن جوب بلان قدوميها اقاب كساري ايو ميدو كا مشارحين تا معارض كو اود حو قم كله مقالة مقدشو علان سيدة ميديا اوي ما ورار حقيقة كو سليسان سيرار قرصون ورار دك دك اه فضلان نالا تشوك او سبسكرايب سار تشانل كينا هدي ادنو قو عصوب تاي ما السند